kulanti wacan saaxiibyaal, halkan huwa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: taliyihii hore ee hay-adda NISA Tuuryare oo digniin kulan u diray Yasiin Farey oo loo magacaabay dhowaan ama loo doortay xilka xildhibaan ee golaha shacabka; abaabulka qabanqaabadii hoobrusiga ay bilaabeen beesha waceysle ee kursigooda ay xoog ku qaadatay Villa Soomaaliya oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho; iyo Adrixan Ashukur Warsame oo ka shaki qaba in sida jawaar lagu sameeyey san lagu sameeyo doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee NISA ayaa shaaciyay xog la xiriirta doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan gudiga doorashada ee Galmudug. General Cabdiraxmaan Tuuryare oo si adag uga hadlay kursiga beeshiisa ee loo boobay taliyaha NISA Yasiin Farey ayaa sheegay in dalkan aysan doorasho ka socon, isagoo tilmaamay in gudiga doorashooyinka ay maamusho NISA sida hadalka uu dhigay. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay in dadka soo jeeda beesha waceysle si joogto ah loogu hanjabo haddii ay wax gaaraan qof ka mid a beesha. Waxaan u haysanaa sargaalka wax loo boobay ee hay-adda uu ka tirsan yahay iyo Villa Soomaaliya, uu yiri Tuuryare. Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa sheegay inay dacwadu gudbiyeen gudiga doorashooyinka, balse ay kala kulmeen ujigabax isagoo madaxda ah gudiga doorashooyinka ku sifeeyey xubno ka amar qaata taliska NISA. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa doorasho ha ku aaminina gudigaasi. Annagaa soo xaqiijinay, annagoo la joognaa ayaa la soo wacayay. Ninka ugu sarreeya gudigaasna waxaa noo caddaatay inuu ka amar qaato taliska NISA, ayaa dalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Tuuryare. General Tuuryare oo hadalkana ka jeediyey kulanna waxgaradka beesha waceysle ay ku yeesheen Muqdisho ayaa hanjabaad kulan u diray taliyaha iminka hay-adda NISA Yasiin Farey. Tuuryare ayaa sheegay in ay difaac geli doonaan maadaama hadda uu sheegay in naftooda ay cabsi weyn u qabaan kadib markii uu sheegay in handadaad iyo cabsi gelin weyn uu ku hayo taliyaha iminka NISA xildhibaan Yasiin Farey. Tuuryare ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsan doonaan cid kasta oo wax u geysta beeshiisa, isagoona sheegay in Yasiin Farey markan loo adeegsanayo gumaadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha waceysle sida hadalka uu dhigay taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Waxaa markan qaraxaya dagaal weyn oo u dhexeeya taliyaashii hay-adda NISA soo kala maray Tuuryare iyo Yasiin Farey, inkastoo Yasiin Farey ilaa hadda uu yahay taliyaha NISA xildhibaanna uu qaatay, halka Tuuryare uu ka careysan yahay in xildhibaannimadii uu raadinayay markan si awooda Villa Soomaaliya gacantii u gelisay Yasiin Farey. Hase yeeshee, lama oga hanjabaada Tuuryare uu dirayo iyo sida saameynta ay u yeelan karto kursiga Yasiin Farey oo hadda qeyldhaantiisa ay sii xoogaysanayso xilli beesha iskale kursigaasna ay wacad ku mareen in Muqdisho ay ku qabsanayaan doorasho kadanna tii ka dhacday Dhuusamareeb, oo ay sheegeen in kursigoodii ay u soo wareejiseen magaalada Muqdisho. Yasiin Farey ayaa hadda ku fadhiya kursiga hoob 6-7 ee beesha waceysle ee Galmudug degta. Hase yeeshee, saxiixaha kursigaas ayaa sheegay dhowaan in aan laga talagelin doorashadii dhacday. Ergadii laga reebay oo dhuusbare loo diiday inay aadaan waxaa doortay inay ahaayeen askar iyo rebeelo kale oo degta Galmudug, sida hadalka uu dhigay. Doorashada Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa khilaaf ka dhex taagan xilli beelaha iyo siyaasiyiinta iyo dowladduba madaxa ay iskula jiraan. Beesha waceysle ee degta Galmudug iyo sidoo kale Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa wacad ku maray in marka ugu dambeysa ay qaadanayaan hubka haddii aan xal loo helin. Sidoo kale shala ayaa ahayd markii Hotel Indian Ocean ay ku shirayeen beeshan ciidamada booliiska ay ka eriyeen kadib markii la sheegay in amar uu ka yimid dhanka iyo Villa Soomaaliya, taas oo sababtay in la kala diro shirkii beeshaas ay ku qabsan lahayd hotelkaasi. Hase yeeshee, mar dambe oo la xaliyay kadib markii ciidamo kale oo beesha ay imaadeen hotelka ayaa haddana waxaa si weyn loogu digay digniin adagan loogu diray Yasiin Farey oo iyo aabihiis oo la sheegay in kursigaas boob ay ku qaateen. Inkastoo hadda la leeyahay Yasiin Farey awood ciidan ayuu ku dashanayaa, wuuna sii ahaanayaa taliyaha hay-adda NISA ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ee laga soo saranayo xildhibaanada golaha shacabka,
لان دارين ايو وانا صوبتا كنتا ان ياسين فريق كالسوني وين اسكو قبو حل دو سمريب وكد جيستي مان انتي وطاقي باور طان حبادة كرين عيدما ادوه بيسان النساء بالسطور يري ايا هنجبادن او ديري تليه ياسين فريق وحايا موجيني سا ان كرسيقا اسكو يسان لودن انو ماشي وحمادو غاري طوري لان او قدن بينو كهان جبي ان تلابا قعن كادر وقادي دونو هاد دي ياسين فريق اسكو ديو انو هنداداد يدقينو جيديو وحقرت كي عقاش باش وعسله سيدا هذا الكود جاي إنك الصول لي هاي باش وعسله وأيكم إذا سهين هندي ماذا كرسي ياسين فري حدنا وحال الشيء جاي إني جيران ضدك لا وصل باش أو تاجر صندور شدي قصب حي تليه يد النساء ياسين عبد الله فري مقالة مقدشة عاصمة الصومالية وحكس عن النساء قبل قابضة يهوا روس أي وضعان باش وعسله حل الشيء جاي إني وديار جروبيان قوان ka ugu dambeeyo ah inay dagaal galayaan hadii loo dido doorashada ku qabanayaan gudaha magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho gaar ahaan degmooyinka Karaan Cabdi Al-Aziz wada jiray Dirkinle in beesha ay bilaawday qaban qaabada iyo roosiga hub si ay isku difaacdo hadii villa Soomaaliya ay ugu soo weerarto halka doorashada ku qabanayso talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii odayga guud ee beesha Wacaysana saxiixa kursiga 67 uu si cad ugu dhawaaqay shalay in ay dagaalamayaan hadii markay la carqaladeeyo sheerka iyo kulamada ay ku qabsanayaan gudaha magaalada Muqdisho tanina waxa ay markala muujineysa in beeshan ay diyaar u tahay dagaal si kursigeeda ay soo ceshato balse waa bilowga xasarado cusub iyo hor iyo horinta colaadaha sukeeyay ee dalka Soomaaliya hadii dagaal uu ka qalaxo Muqdishana gudahan golo dalka waa uu saameynaya oo doorashada dalkana iska daa in la sii socosiye waay baaqanaysa maadaama dalkiiba uu galay marxalad aan suuragal ahayn taas oo hormatilaan ka dhigi karta nidaamka dawladeed ee dalka Soomaaliya ugu dambeyntiina haddii aan shaqo la sameeyo ka cabsi qaba in lagu sameeyo wixii jawaar lagu sameeyay marka gaar doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Shakur Warsame ayaa soo bandhigay shaki weyn oo arinta gudoomiyaha Jawaari ayaa ku abuurtay. Jawaari ayaa shaaciye dhawaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka hor istaagay in uu tartamo xilibaan ka tirsan golaha shacabka. Cabdiraxmaan Shakur ayaa su'aal geliyay sida ay ku suuragalayso in farmaajo lagu tartamo xilka madaxtinimada dalka maadaama aan looga baran doorasho lagu tartamo inta uu joogo xukunka. Farmaajo intii uu xilka sharciga hayay saddex doorasho ayaa la qabtay midna laguma tartamin tii aqalka sare tartan kama dhicin tiro kooban ma ahee tan haatanna bilaabatayna tartan kama jiro haddaba sideen ku aamineynaa in doorashada madaxweynaha lagu tartamayo hadii jawaar loo diiday shahaado tartan xildhibaan sideen aniga midda tartanka madaxweynaha ku helaya ayuu yiri Cabdiraxmaan Shakur Warsame siyaasigan ayaa farmaajo ku tilmaamay inaan waxba xirin oo wax kasta ay ka suurtoobaan isagoo saalo soo qaatay sida ay ula dhaqmay madaxdii la soo shaqeysay muddadii uu joogay xukunka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Shakur Warsame ayaa su'aal geliyay ra'iisul wasaare Roble sida uu haatan u kor istaagay ama uu diyaar ku yahayba boobka doorashooyinka ee dalka isagoo sheegay in Roble waxba ka qaban laayahay musuqa weyn ee soconaya. Cabdiraxmaan Shakur Warsame ayaa qormadiisa ku soo gabagabeeyay falsafada meesha taalla waa doorasho natiijadeeda la hubo ama doorasho la'aan ciddii malxiis ka noqonaysa iyo ciddii diideysaba waxaa la yiri qayladhaan warmo kama turnmaan ayuu yiri Cabdiraxmaan isagoona sheegay in dhowaan tallaabooyin adag ay qaadayaan si ay u difaacdaan doorashooyinka dalkan oo uu sheegay in dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Gudahan dawadayaal wanaagsan taa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.